قار كمين ما ده حتى قامت كي كسو تشي ده قبل كسل الومان تو كل ورباين تو قبت تجمع ده سيل عيا واحد فريق لين سياسة ده كو ايديين قار كمين ده سياسيين تكسو تشي ده قبل كتر تيرة ان اي قيب كي خلاف كي تاجن كل هالتيجي عن كي تجمع ده سيل وحنا إشيدين إن عقبت كوين حلك قادس تلوغو سمين أيو دوقة تجمع ده سيلع وحين سدو كلام ما ده حتى قامت كان يفرين وترين مدحوين بيحي يسياسيين تكون متلا سومالي لان قبل كسل annagu ku sugan caasimada gobolka Seelal ee Seela waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id ka eelaaminaynaa ma uu daare yahay waxay tahay waxa jirtay muddo khilaaf ka dhex taagnaa maayirka iyo golaha deegaanka ee degmada Seela aqlabiyadiisa iyagoo u soo jeediyay eedeymo badan iyo waxyaabo badan oo ay shaqada dhexdooda ah isla markaana soo maray habraaci ama processki ay u soo mari lahaayeen sidii ay loo qabsan lahaa kalfadhiyan caadi ahayn waxaan ognahay in kalfadhiyadan caadiga ahayn hore ay xukuumadu waxa yirtay waxa soo dhacay bisha 6-deedii uu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray warqad uu ugu fasaxayo golaha deegaanka degmada Seelac kalfadhigii aan caadiga ahayn inay qabsadaan dabadeed waxa dhacday in haddana wasiirka arrimaha gudaha warqadii uu soo saaray uu ka daba yimid oo maalin walba hakad iyo hakad geli iyo hakad geli daa uu ku hayo waa la hakiyadaasi uu ku hayo waxan kala garan laanahay wasiirka arrimaha gudaha kolkan uu warqada soo qoray iyo kolkan uu joojilay waa warqadiisi waa la hayaa imi koo cad tii uu barasaabka u soo qoray baa lagu hayaa way wada hayaan xil dhibaanadu wax ku maqan xaggooga ma jiro eedeymaha iyo waxyaabaha ay u soo jeediyeen maayirka dee kulli waa shaqadoodii dadka magaaladuna markhaati buu ka yahay waxa ay sheegayaan oo dhan waxa leenahay wasiirka arrimaha gudaha hadaanad waa leenood fiyowdahay kalfadhiga xildhibaanadaas u fasax golaha deegaanka faraha ka qaad warqadda ka soo baxday sideeda sharci ahaan waa inaad ku sii deysaa annaguna laga bilaabo saacadda imika wax alla wixii aqlabiyada golaha deegaanka degmada Seelac ay ku taliyaan ayaan ku daba joognaa wax alla wixii ay ku taliyaana iyagaan u daba fadhinaa waxa leenahay xukuumadda annaga wax nooga wakiil ah dee xubnaha noogu jira golaha sare haday tahay golayaasha qaranka ka wasiirada iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwa guurtidaba kuwaas ayaa talada inuu madaxweynuhu wax ka weydiiyo ama xukuumaddu ay ka weydiisay tahay waxaan kaloo leenahay ugu baaqaynaa dadka shacabka ah ee reer Seela maalinta sabtida 9ka aroornimo waa in la isugu yimaadaa fagaaraha khayriyada ee maktabadda hortiida xildhibaanadaas aqlabiyadda ee si aynu ugu taageero u siino oo muujino taageeradeena go'aanka ay qaataan iyo maayirka iska soo doortaan iyaguna aan ku taageerno ayaan diyaar u nahay waa ballan dhammaan deegaanka degmooyinka hoos yimaada gobolka Seelal gaar ahaan degmada Seelac hadday tahay ceelgaal aasha cadde tuqushi looyo cabdu cabdulqaadir habaas xariirad waxaan leenahay waa in aad diyaarisiin kacdoon lagu taageerayo aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Seelac waxa inoo ballan ah in aynu taageero buuxda siino waayo meeshan meel lagu sii noolaan karo haddii maaha degmooyinkii way ka hadhay maamul xumo iyo musuqmaasuq baahsan baa ku habsaday waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha isagaa ka mas-uul ah fidnada gobolka Seelal ka bilaabanta maalinta sabtida haddii kale xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ha u fasaxo kalfadhigooga shaqadoodana faraha uga qaado in warar ku tiri ku teena oo lagu marin habaabinayo dariiqan xaq ah ay ku socdaan golaha deegaanku lagu tuurayo qaarna meelaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo tuuqyada lagu daadinayo ilaa madaxweynaha loogu sheekeynayaan maqalay la leeyahay laba reerood baa kursi isku haysta war halkan wax laba reerood oo kursi isku haystay ma jiro wax laba reerood oo kursi isku haystay ma jiro oo samaroon iyo ciise la ila kursi isku haystay ma jiro waxa weeyaan maayir ka horana nin ciise abu aha kuwa gar samaroon iyo ragal isaaqna waxa ka dhaxeeyay oo mideeyay inay yihiin golihii deegaanka ee shacabiga reer Seela soo doorteen weeyaan uma aragna anagu samaroon iyo ciise midna sharci bay ku dhisan yihiin waa golaha deegaanka oo umadii soo dooratay haddaysa ka sii tagto wararka ku tiri ku teenki waxba kama jiraan nin ciise ah meesha fadhiyay ma garan kan bedelaya ay golaha deegaanka aqlabiyadiisu hadda wadaanina
وانن عيسى وليبا كوى عيسى عيسى نبى السير هادين يو والله نلو سكوتولو رير اوغانا لنو رير جدي كم بدلنا ورير كول سمر كرسي دات كوايستا يا موسى بيحيى وادي لو شاقي عيد كراس كويسة تاينا كايلو سيدا الله شاقي هو شال ودني مانتا وهو شال كالفدي يقول لها ديغان كدقمي سيلا رنتي سيدا الله شاقي اغلب يد مانتا وحي وزان ايا رال الكل كنا انا كان سيدي الذي شاقي وزير كورقد وصوقري سيدي دي هو فوليو وحي ارني امرنا انا وحي انا وكيل امن لك مسؤوله وزير كي عبد القني محمد عطيه وزير كحيين كينا ابرار يقولها دي إنه يقول يقولها بارلمان كأيوه يقولها جورسي ده أنت وحي أي جويا يا رالي أم كنا هاي دقمنا رالي كنت الشعب كسيلة عن رالي كي أنت وحي كذا بيد دت كان دبس السعودية رالها لقى شاكا هلا يا الشرق الكويت قال كل ما دي سيل أردي أنا حلال لقى قاضي هرو أبد قراض كي كيمت على فوي ولا الله وحنا نهني الدايان التين قبصلا تاجر كبحة نقول بوتيس ها قبصلا تاجر أنا كبحان سلابان وش يقولنا وحن لنا هاي قلها ديجان كهوشي سهلا قبطه مدحويني هلا قبطه وحتى لا مرة بالشرع كان رعسنا هاي أنا الشرع يجي للصوق ريا ورقدي أتبزير كسود دياري من رعسنا هاي شرع جاسن وهو جاسن هاي سيد هذيك بعض شكت ترى شرع يبان وحول بكل ما ينال شرع جاسن رالنا هاي وحي كان الوقت الوفاء في واحد بنتي يوحي اللي شيء نحبك جيرين ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121